madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu la hadlo madaxweynaha dalkaasi Shiinaha. Waxaanu soo jeediyeen laga yaabo in gabi ahaanba xiriirka u jaro dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka. Wareysiga telefishinka Focus Business ayaa waxa uu ku sheegay in aad uga niyad jabsan yahay in Shiinuhu xakameyn kari waayay faafitaanka cudurka coronavirus. Sida uu sheegay Mikhaylisko, heshiiska ganacsi ee bishii Janaayo lagu gaaray Beijing ma ahayna marnaba ogolaatan dhacday, ayuu yiri Trump. Waxa la gaaray heshiis ganacsi oo weyn, hase yeeshee imika sidii hore mahamana dareemaya warqadii heshiiska lagu qoray weli way qoyan tahay, balse waxay mid saf Mareykanka mana muuqata sidii hore. Carada Trump ee ka dhanka Shiinaha ayaa sidoo kale ku soo diray madaxweyne xilli warar badan ay sheegayaan in xiriir wanaagsan la leeyahay. Ma doonayaan imika ka hadlay, ayuu yiri Trump. Wixii la wareysiinayay telefishinka Focus Business oo la duubay Arbacadii la sii daayayna Khamiistii, Trump ayaa waxaa kaloo la weydiiyey soo jeedinta senator jamhuuri ah oo ah in dalku galka Mareykanka loo diido ardayda Shiinaha ee codsanaya waxbarashada la xiriirta amniga qaranka. Faysal Cabdullaahi, wararka telefishinka Star Hargeysa.